السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي بقالية أصحابتي نقالية أسيتهن في عنتهن من نبثقتين إلهي إذن كيسو أدي رجينا ملك ستو أدون كجوكتان إيسو دوالة نو سو دوالة وما موانو إيا مركلة وحن جوغنا شانل كيني ما موانو إيا ساحي بدقالية أقيار تشربت له ولكم ولكم اسكسو نقط كلو ونكسن هايه الله نو كال مي دمانتين حوغا قلالة فايلة سعطة عملينا إيغو قاتة سلان سر سلان سر سلان سر سو دوادة حوغا سؤالان كجوابينا شاكة ذين يدي هاد إنو سعطة دو جنتين كلينا ويلكم ما إذي الله حوغا أو غوريان وإذين وضا ما شاء الله ما شاء الله أمور تقير الله كدق الله نو غدق دمان هايه ولا الله إنو الدعي مروال بجزاك الله الله إنو أقبل الدعا ذينا أذين كان انتا كود دعيسين إيكبضان الله إذا سي سود هذا سكسو نقط كلو بنعكسن ملك ستو أدون كجوكتان كرالي هذا الله نبضي ونبركي يلي هذا مركدت كوا بذنيهين إن الله نبركي يلي ما وذا جار قفل بإنجار يجوني لو جوابه أنت أنا جوابين وأو جوابي أنت أنا أو جوابين إن شاء الله وإذا سو جوابي دون أي سفرة لا بد أنا بره هرتين تعلق ما لا بد أنا كجار كدون تيم برنامجك وحن هاد إذين بلاوي هادان فرديو حليا دان فردينا بتوص إذين لها الله إن شاء الله وحي سؤال إذي كاقا جوابو سود بادا خيري فرحاد السود بادا مروال بوحا صوغلا دات نغو أصب قدكا دات كي هورانا ويفرديان إن شاء الله الله سقر أمورها وإذ سلامة وان إذ سود وينا ويلكم چنل كان وچنل كان وغبا دان هاي اون مالين والب صوغلا قابان كو صوغلا با سوى دا صاحيب لاتا هاي حال كان وحال كان نغيهلي كرتيد إن شاء الله سونا لفريصو intan la fadhiidana qeyr Allah idsiyo saaxiibtinimo wanaagsan walaaltinimo wanaagsan dhiirigelin wanaagsan fadlan ilaahay bari insha Allah adigana indigaaga la kaasho adduunyo waa ku kaasahay intii wax laga faa'iidi karana saaxiib la noqo meeshaan waa meel waana meel dhageysi qofkaanan ogeyno ogow dadka qaar kood video aanan xogaa dul marin meesha micnaheeda laga yaabo inay dhageysteen subscribe ka saarteen marka fadlan ogaada ilaahay baa wax oga meeshan waa meel waano hadallada qaarkood oo loo rabo dhiirigelin inaan ka soo falceliyo ah qaarkood ma soo gudbi kari xoogaa yar waa iska sensitive marka waxa fiican aniga adeega xataa afkayga ilaahay wax sana ka keenay inaan ogsoonahay wax qabadka iyo bulshada waxaan u hayo wax ka fiican male wax ajir iyo xasanaad aan ma aragti keeni karaayo ilaahay baa waxaaye dadka marka uu adeegaysid xataa adeeggaaga waa inaad u duceysaa ilaahay inuu ka dhigo adeeg wanaagsan ee ummada wax ka faa'iidaan ummada lama fasahaadiyo ee ummada waa la ururiyaa wax qeyrlan waa loo sheegaa ee ilaahay hanoo kaso anagii adeegaynaanaba ogeyn waxaan ku adeegaynaa inay wax wanaagsan yihiin sax waa qiyaasanayna ilaahay ha xakamee wixii xun xaggeenii xag walbaba allah naga qabto laakiin adeeggu waa inuu noqdo adeeg wanaagsan marka afkeenna waxsan allah ka keeno aamiin ya rabbi walaalaha waxaan la hadlayaa ka cabanaya caafimaadka qaas ahaan ka cabanaya caadeynta iyo arrimaha aniga inta badan aan ka shaqeeyo ama aanba ka hadlo arrimahaas sorry haddana mar walba idin xasuusin ama aan ku soo celcelin waa arrimo u baahan samir waxaadan sugan oodan u sabrinne sahal laguma helo allaha saqira amuurahe marka arrimahaagii haddii aad dhaxda u xirato ood u duceysato ood wixii u roon aad u cunto u cabto laga yaaba inaad dabiibkaagii daryeelkaaga aa hore u gaarto marka bili sabra baraaruga markuu dhaco ama qofku uu helo wake up call oo hurdada ka kaco waxaa dhaco wax loo yaqaan rush ama degdeg waayo degdegta waxaa dhala baraarugii hurdada aa ka kacday ayaa dhasho marka qofka hadaana la dhihin warwaad baraarugaysaa hurdada markaa ka kacdo indhaha taagtaagaysaa waa yaabi kartaa waa nixi kartaa intaan wax ka bilaabaa maaragtay la boodi kartaa ee isdeji markaas qofkii ma fahmi kara moogtay qofkii heedaa kugu soo kordhacaya marka please naftaada ka soo qaad wax sidii dahab iyo luul aad u daryeelaysa camal waxa ugu qaalisan ood adduunka dhuudhuujiso waalidkaada ka sokow haday dhinteen ilaahay u naxariista haday ku nool yihiin allah kuu kasa inaad daryeelato naftaada waayo naftaada iyo owlaadaada ilaahay ka sokow waxaad u kacdaa waa miininka noloshaada micnaha noloshaadaad u kacdaa sax marka soo dhawaada aniga waa idiin adeega adeegaas allah barakeeyo meelaan idiin dhigaba inta xagga meel hoose meel kore daryeel wanaagsan please naftaada daryeelo
مدي ذكلا نفط هذا والصبر مدي كلا وح كسته وحو الله كانوا فهمتين وحو الله قدري حتى هداك قرر عنتو أنا ضدك قارن الجواب عيو وح كلا مرة وحنا هبرير إلهي بقى قدري إسقبوجي ما أنت هدي نفطك عاد عيسى مية علي كرتاه وامي مركب ميالا هو سان كشاكي سنة ضدك آد أسيد دانيا دراها ميالا هاسنة إن شاء الله لسو حرير وناكسن هدد فرتين وناكسن ريبتو هدان فردينا وكل هاد اللي دونا دانا فردينينا فرتين في عن ريب وحي قدام قايو دان داوذي إذا الله كان وحن قدام قينينا ودام قانا الله كاهايو آمين الله نقوض هاي دو على اسكم ريبة هدان أصو نقولنا عادة قلقل عادة وحي ما دواي مركا عادة كو قد عيسو ووحي ميت مركا كاعتا كيسانا ووحتا مركا قبا دانا نوغيني عادة وانا كو قد عدا وانا كاعدا قاقي كرتان انت قد حيسو مركا محاجرو وحاجرو حل اللي رادة لقمات حل اللي قاس هدي انقلنا بروغرام كينا ووحكو سعودو وقتي وحا وقتي قانا بحالي رادة biological time أما حلقة رقماتك وحلو يقانا أما وقتك رقماتك وقتك أسمرك وحال رباك فائديسي رقا يدمرك اسكو مدماها إنك صنون والبابا جعليا انتو ويلي رياهي إنو واحد للو إلهي با واحد بحيه لكن ننك رقا وحو حدي دانيا ماها هدو قوان قاعتا أسو لحيدان إيشان جرقه إنو قبر قورسدو وحو اندونتا قبر أقلانتو حلقة رقماتك نكو جرتو مركا أنا قوانا لغو دورا كرا وأنا قا جويس مليهين ما أنت دا تطبعاتن سنة جرتيد والوجي هنا المادة لين لكن وقت خن كرتانين لكن حلي وحاجرته قبر والبوق عالية والرقمات كليرة هذا حلي قاس مركة أديكنا وأنا كفى إيدي ستة ونرش الدورتها الله قصي الدوق ونعكسن نكي قبر جورسنا يعني حلي قاس قبر أقلانته أيو جورس ذا وأدي رون لشيء قاي سو ما عليه هذا كارو حتري رون إيه الكبا ولا عدايا بين معها رون إيه الكبا إني عداداني كوفي عنتها marka gabdha badan aan qad ka soo galo oo dhahay mama cilada yar yar ay haysto cilada caafimaad darro ay haysto uurka asiga ma iga celin arintaas ma iga celinayso way fiicnaan lahayd haday taa dhiig macaan dhiig subag laf xanuun bakteeriyada caloosha een ayil fara badan caata fara badan een waxyaabo badan oo iska jira depression een dhiikar waxay noqotaa inaad iska kala nadiifido waayo dabiibka hadda maxaa laga faa'iida talo tusalo nafaqo talo tusalo nafaqo qofkii heli kara waa talada qofkii qaata basaas kala tala adaa ku noolaaliir iyada kugu ma noolo tusalihiina waa wax lagu leeyahay cilad haday jirto waxaana u roon la sayad gabadha biyobiyot maxay probiyot ka cabaneysa probiyot leega dhe burooyinka biyaha ama sisoo dhan ama buro ama fibroid endometriosis blockages iyo scar tissue waxbay gabadhu ka cabaneysa dhaxda hadeenan xiran إن إسكالات تعالين إلهي بريين دوفي عاني عنفي عاني هدينا أرمها أوكعين دن سي وحيي لين أقترك واكو شيغي كرا قبر يا بروينا كوغو يالو كو ديه كرا قايب تاسي كاغة تالا سايس كاسا كوغو يالو إنتا سو حبيكا كوابان تا أقترك وكو فافاهي كرا لكن أدا لغاربا إناد أجان قادو إلهي إذن كي سدعو إيو دريال نفقو عنو ناكسن دوو وناكسن در وناكسن جمعسي وناكسن توبيس دبال وحوال بقو سورتي قلي كرو عافي ماتكاق إنو مركلا إس ديلي ترو هادا ورك قادتو أو تلاد قادتو أو تراد فاين أما واسو أغانا دو تهوني يجرو أما واب أغاها إلهي باب وح أغنى إلاد آن حيستو وأكعا وحا آد كتنسو شيت سيدو سكرها بادر رضحون ودكو بدلو تبادر فيعان إيا نفقة فيعان wixii xumaa inaad ka baramoosta maahane uma darsanaysid bal gabar galab kasta ama xilli kasta ice cream cuni jirtay haday shaax dhireed wanaagsan ay riximkeeda nadiifiyo cabto ama cunno fiican oo jirkeeda ku soo tabar celiso ay cunto ama allah u daaweeyo dawo wanaagsan ee hormoonkeeda balansigiisa saxo ay qaadato ma u darsanay wixii xumaa ay cuni jirtay masa way maratay way u baahan tahay uma baahna way ka reesaneysaa sax marka waxaa la yiraahdaa qof wareega war la yaala ummada dhexgala ee dhaqaatiirtana wareysta quraanka ilaahayna isku aqriya marka aqoon korsato inaa wax faa'iidid maahane ma qasaareysid dabeecadaha tartiib tartiiba la iskaga saxaa dhaqaalaha tartiib tartiiba loo urursadaa nafaqada tartiib tartiiba loo gataa taas waa idin dhahaa haddii aan saaxiib la tahay ama aan kula shaqeeyo مر والب وح فائد أما حقيقة كفائد أما ملك الكفائد فائدة اللي أدو صفر دي بلاي رو هدا وح فائدة أذي فائدة كوطة ما
marka waa kaasa dabiibi dadaalna waxa lagu haayo waaba saas wax lee laga kororsadaa laakiin ogow waa aqoon kororsi inaa wax gadata haddaa rabto ama farmasiyaa la tagaa ama websiteaa laga gataa ama dukaankaa laga gataa laakiin waxaa gadanaysid waa inaa ogaataa maanta dad oomada dharka lagu dhaqo aada rabto suuqa markaad u baxayso oomada dharka lagu dhaqo ayaa doonaysaa ogow saas ii fahma marka waa isoo dhaweeya mar walba qeyr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydiiyaa dhammaan maalin walba in yar fahan shan sano haddaa saaxiib leh dunida daafeheeda aad dhinac ka fadhido waxaa laga yaabaa maanta inaad fahantid wax shantii sano lasoo dhaafay goos goos ay ii dhegaysanaysa ood wax badanba faa'iidin maalintaa ogaatid inuu waqti kugu socdo maalintaa ogaatid ilaahay baa wax oga inay dantaadu muhiim kuu tahay dantaas haddaan la gaarin ibni aadanka wax badanaa laga fishaa ogow qof maanta kuu afdahaba ee kuu hadal macaan ee kuu heelan ee wax walba kula garab taagan maalintuu qofkaas ogaado inaana dan kuugu jirin uu kaa tegi karaa ilaahay kaama tegin ibni aadana kaa tegi laakiin adoon reedhi ahaynaa lagaa tegi karaa waay horaa waxaa loo yiri baahi badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa ogsoonow taas hadday dabeecad kuu tahay eedaar iyo maalinkasta meela ay xanuunayso kibit yourself naftaada ku ekaysii ilaahay weydiiso ilaahaynu caafimaad ku siiyo waa waxa waa la kala qaada qofna waa eedoona qofna waa run ciladii waa haysataa haddii ciladdu ku haysatana hays dhiganina wax ka qabo cunnada kale beddel ilaahay bari wax un wax qabada samayso hadday tahay eedoon iyo meela xanuunaysa la iska dhex ilaahay intuu kuu caroodaya rumaatoy kuu xanuuni meesha jooji eeda waayo ilaahay waa xaqsoore jirkaaga waxa ka qaldan ilaahay baa garanaa waxa kuu saxana ilaahay baa garanaa maanta xanuunaan ku haysan haddaad tiraa waa ay haystaa biriyo imaan karaa marka adigoo xataa xanuunsan waa inaad tiraadi alxamdulillah calaa kulli xaal wixii ilaahay keenoo dhan raalli inaan ku noqono waaye naftaadana aada daryeelato uguna xamdido ugu shukrido ilaahay wuxuu ku siiyey wuxuunan ilaahay weli ku siinin allah haye weydiisa ilaahay inuu ku siiyo maxaa kuu soo haray ciladaha murugada keeno sida dhuumanka makaankoo ku xiran tubooyinka ma arkin korkooda cilada ku taalo makaanka banaankiiso ciladaysan gudihiiso ciladaysan ha nixin ha baqanin waxa un kuu cad waxa ciladaho maanta jiro amaba horseedu ah inay caadadaada yaraato ama gabaabsi noqoto waa cilad dhexda u xiro cilad waxay rabtaa caawimaad cilad kasta waxay rabtaa allaha ku caawiye caawimaad haddaad afka ka sheegto bal waa kane hadal qalalan maxaa lagu qabtaa hadal waxba ma taro keligiis wuxuu rabaa wax qabad iyo inaa ciladaada saaxiib la noqoto inaa ciladaadii ogaato u duceysataya nafaqaysataya u jimicsataya u socotaya u seexataya adee ku jirtaa ciladaada waxu qabo waayo adduunka guushiisa maxaa lagu gaaraa ilaahay baa wax og markaa ogtahay meeshuu qalqalka kaa taabtay hadday wax daciif yihiin lasay gabaraa ogxaanta daciif ka tahay ilmo doonna waay fadhi kuuma yaala habar yar waa inaad bedeshaa sida xaalkaagu yahay waayo hadda sidaad u dhaqantood u cuntood u cabto ayaa ku baday ugxaan daciif taas waa idiin dhahaa qolalka hoose marka adeega idii soo geliyo inta aan la shaqeeyo biliis dhirtaan umar nafaqadaan umar allaha kula koriyo ugxaanta maanta haddii intaad isnafaqeyso ilaahay ilmo kuu gunto xaamil caafimaad qaba aad noqoto aad u musho waa fahansantaha wadadaad owlaadaas u martay duca dabadeed dheeftaa u martay waa fahansantahay maaha inaa isma ilmayso ani waxaan ku dhahaa kayd yeelo maalin walba cidi kuma wadwadi karto adigiyaa iska caajisaa maxaa u maleynaya dad kale horey u socotaa danta markastana waxaan kusoo celceliyaa ilaahay baa wax oge ubixii la waraabiyo waa nuuraa haddii hadal macaan lagugu waraabiyo haddii duca lagugu waraabiyo information haddii farta lagaa saaro ha kurboonni ha walwalin lagu dhaho dheef qeyr qabto ee adiga ku roon lagu siiyo qaabka loo cuno xilliga la cuno aad aqoon kororsato waa ka baxee baahi ibni aadankaaga xiran waayo qofka markuu wax akhri karo wax walba aa akhri kartaa sax markaa wax qaban kartana wax walbaa qaban kartaa marka ilaahay baa wax qaban karay xanuunkaagana markaa fahanto waa saas haddii aad ku dhiban tahaynaba kugu dhicin caado haddaa ku dhibantood ku xanuunsato haddow raximki haysta xanuunaad intaba adaa lagaa rabaa inay ogaato dadku waxay rabaan markay wax qabaan inay dhakhtar u cararaan de dhakhtar waraabkaaga ma haayo 2000 oo nafaqo maanta haddaan u diro gabdhaha aan la shaqeeyo oon dhaho tanu xaggaasay u roontahay tanu xaggaasay u roontahay la yaabi maayana waa aruursanaya waayo waa waxay ugu talagaleen sax gabadha aan la waraabinin de wax ma qaban kara jirkeeda
عذرنا وحيت الصومالي علولو كبلاو ما إلهي علوش عافي ما تنصيو إلهي دمرك عافي ما تنصيو إلهي نها نصيو وحا نغوها بون إي حلقي نغوها بون تمان تا دي قبرتو دباتن جير ديف الملو قطل الله كانو دي جير كبري هرو قلبضي محال لغا قبان كرا أوكحان إلهي بقو طلق لهدك بعد إني نطلن واي جير كبا تعبان ودالن ووايله لكن قبر حلقي دخماتك كجير تهدي ديف لصيو wa wa wixii u baahnaa sama wa wixii u baahnaa wa isku roonaasho jirkeedu u rabo iyo wixii deficiency ka ahad ama daciif ka aha marka lagu diro waxaana ka dhiga qurux waxaana ka dhigaayo healthy waxaana caadi ku soo celinaa waxaana balance ku saxa waxaana ku nadiifina waxaana tabarta laga rabo dhuku siina probiotika ka nadiifina burada kala ka nadiifina ee xibinta taranka wixii ku dhaco dhan u roon u xaan kubcinta ka qayb qaadana hadalkii aad rabtay wa هذا الهاي تري الصومالي هذا الكي وحتى راي هاي مركا هدادن اوغين وحي كورون قضي كاجران مهلي كرتد مركا داسوا ايدين لها الى قرطة وبحي لورابيو ونورا بليس اديقو الدعيسنا دقيقة والبورت الدعيسو الهي بري الهي بري الهي انو كسيو وحقير له ومد اسلام كانو الدعي الهي انو وحقير لسيو كالقرا وحي قسارة وحي فائدة وحي فائدة وحتى الحمد لله وحن فائدة ذي ذو أركي عدا كورا وحاد عدا قبرا الويري لبضاد تبود بواحرين قلين بساعت هاي أبشن دان ويوي سوي قرر عانت قبر دي ويلا سوي حيري تحن كورا دا نصيب كاغا كفيري نيس الدبيب كاسا جيرو هبر يري نصيب كاغا كفيري فريسا مدى سيد تايم كاغا ان أرنكا كلاي كعبني سوحيتها ورير كايا دستريز كايا ديقض يا الدباد اي كلا كولانتي ان ماركتي جوابه دكتور كوحن كويري بقول تبني أفرت قرآن كعدد دي سداوة واي اسكو أخري إلهين أمورتا الأداء إن لبا من السماية أدي سوچ كاغا داد اسجعل أو كلي لاب اسكو جعل هداتهين ورير إي والبهار إي أو دود إي آد إي وحملو كيني كرو وإلهي جير كاغا سيدو كردقا هداي سي برمند وحرينهين أبري حوالا الرسا أي في أف كاسا اسكو شو بدونتا بعد الإسلة تعال ان اود نفقه عاد قاعدته لكن حد اختارك اقول لبنقه انت هذا النفقين باللابن ارتب الوقحانت هذا ضعيف ميا تبوينك وعلى الشيغي وحبروين ميا جرو هرمون لابلا دي واسي عادين تادي قبل دي مركا اسو ريسني هولا بدنا صباحي نفقه في عنو طبي قدت ايانك بعد ايضا اصعوت الاختارك اني ادو وي مركا لا اساسافي ريسي قبل دي اوري لصود عدن مركا يحانو ستي وحا اسكو قبت مركا هرقب ii waxa isku qabta walaac waana ogtiin walaac waa dhunta infection ku dhax dhumana xilliga caadeynta ku qaldee ila dad daalanaan hay dad nastamaniin shaqadu urdee waa daalanta inta adoo nafa maalin kasta meel ku dhacda marka gabadhii waa saar shuu tirabri aada waxaan u sanahay marka maxaa sameeyaa waxaan ku ri isbaar ila qofta booyinkii xiran la dhahay markasta waa ka rajabeelayso moogti laakiin xaq rabbi hadaan ka qoosan waanadana aad qaadato وانت سو إلهي بباسة تفقصية أنا إسار كانو سدح بلوضة ولا عصي مرا وإي نولشي با بيزي معاني كست معاني كلي يكون ديبا دق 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 أورا لا ذهب اسم اللي هيسي قبل دي مركا إسبارتي إسنفقين كبعدي إن حنونكي إيادو حيث ليس مع موانا إسكي قنعيو جس إسبار ما مديا كوكو تيريا بل يا كايدي كتاك تاستيقا وإي دي رجمة بكلين لبضو الطباب وكو حرين مركي لداي إسكي قرع أنت مسكينتي أدو واحد سوى بوذيان كل هاي 3 weeks plus وصو أرد أبر يري وحان مرون تيسا دق وصو صورت هنكور ها ما شاء الله والغو هليا ما ماتا هاي سو دو صفك ما موين كو سو دو هاي هي عترنا فقط فعند مجوجنا هاي رها أبر يري رفتقار مرك إلهي المكو قنتو وعلى جوجيا هاي let's talk about that مرك نختار كي شالك وغيري وكاحرينهين برمند قليم بساتا ميالو فرديا قبدها ديق وكتهي وصنظك مقينهي وحالو غير صامن قناعي بح waxaa lagu dhahaa yaa ku fahansi karo ama deeqsi ka dhigi karo oo naftaada u nafaqo gado ku baraayo oo maani kasta ceyn cusub ceyn cusub ceyn cusub siidaba socod siidaba socod yaa adiga ka dhaadhicina waad ogtahay dadka inta badan lafahooda wax ka buqeylaan ma diidana gabar walba inay bil walba u xaan fresh soo tufto ovaryaha ama waxaasidaha bil walba laga rabaa sax labi iyo toban maalmood ama saddex iyo toban maalmood marka caadada ka soo wareegto haddaad gabar isku roroono nafaqo qaadato cunno fiican dhir fiican farxad iyo duco intaba isku shubtay haddaad tahay hadduu ilaahay ku siinaa waa xilliga uu xameyntaada la fisha sax marka ma ongolaso dadkii
dadki ma ongolo iska daba soco adigu dad bay u tahay dhaqan oo aynan ka ahayn xataa fertilitygaada ku koolkooli oo konton iyo saddex konton iyo afar konton iyo shan ku dhali karo laakiin dhashi aanan u fadhinin oon dhal rabin oo dhahaya saacaddan ka bacdi canugaan dhalaayo annagana maxaa raadinaa ilaahow nasii inoo ilmo yaryaroo hadhowna nala noolo noo wehel yeelo oon farxad noo oho maanta gurigii ku sii haro mogtahay adii xataa ilmo kuu joogaan waa kaa kala koraa ilmaha wadanaysanaan marka maxaa loogu daba dhagaa marna waa caafimaadkaadii oo haddaadan is-ogaanin xanuunaadaaba imaado oo jucjuuca imaado burooyin iyo dhiig kugu hakaday iyo hormoon isdaba mariyo wareer badana imaado marna hadduu ilaahay ku siinaa gabadhii xaasa dawaakaasa inaad gadaal ilmo kale ka dhasho marka ismay dhahayni gabdhaha qaarkood caadaa soo noqonayso caadadiina dhakhtarkii wuxuu kugu yiri sooma noqonayso wuxuuna usoo noqonayn inuu asiga ku qiyaastay adigu inaada weligaa isbedelaynin inaadan dhir fiican gadanayn inaadan dheef fiican gadanayn inaadan ma aragtay wadwad jimicsi sameynayn inaadan ugxaan korin karaynin inaadan hormoon leeba la baran karaynin in aadan fahmi karin wixii daciifo waa la kobci karaa adi gurigaaga du wasaqya maka guure mase waa nadiifsane tintaada haduu isku dhegdhegto maqas maa dabada ka geline mase waa jilcine hee maaski waxbaa marinaysaa waa furfuree tartiib baaraa wade timaha qaar waa isgalgalaan tangalay noqdaan ama waa keeli hee waa isgalgalaan marka murugadana waa saasoo kale wax kastoo murugo keeno waa furfuri kartaa sida tin isku dhedhegtay oo kale ee dabada maqas maka gelinaysa sax haddaadan adigu degdeg kale kugu jirin marka waanada dhegayso qalbiga allaha kuu diiriyo aamiin allaha noo wada diiriyo dhammaan fadlan duceyso iljini iliinsi allaha naga xijaabo dadku xasadaa ka buuxo wax yar laguuma ogolo salaan yar laguuma ogolo farxad yar ma lagu ogolo qarashi dhaqaal laguuma ogolo owlaad ma lagu ogolo ilmaha waxa leeya marna waa lagugu caayaa marna waa lagugu cowraa hadday maqan yihiinna waa lagugu caynaa waxa lagu leeya oo madhaliis waa hadday ay ilmo badan oo yaryaro yagugu cayihiin waa lagugu caynaa hadday gabdho badan yihin waa lagugu caynaa hadday wiilal yaryaro oo nooc kalayin waa lagugu caynaa amin wax lagu ogolyahay ma male inti maasha allah lagu dhihi lahaa allah kuu barakee lagu dhihi lahaa lagugu dhiirigeli lahaa nolol wacan inaad reerkaaga ku daadahaysatid waxay arrinkaaga kuu noqdo ilaahay kuu qadaraba caayaa ku daba taagan dadka qaarkood wallaahi wax xag rabbi ka yimidaa lagu caayaa maxay dhalee ugxaanteedaba daciif waa halyiri taas waaya gabdhaha qaarkood hadalkooda ayaga iskugu ekeeyaane dad u sheeganin waayo wixii adiga aad sheegtaa dib lagugu garaacaya marka meeshaa dhiirigelintaada ka qaado dhinacaa dhuudhuujinaysa anigu maaqaan ugxaan miya caada miya hormoon miya quruxii hanaan miya farxad miya fahanka qoyska iyo isfahanka miya adi adaa garanaya wixii kuu sira sax tartiib albaabkaaga soo dhuujiso waqti inuu socdo ogow gabdhuhu waa caada dhigaan menabosi wax la yiraahday galaan oo caada dhig ama howlgab ah taas ka fooljignow da-daada intay sii ordayso ilaahay ku gaarsiiyey adaa garanayo isku roon iska noqo gurigaaga adduunye maanta ku naso insha allah dhinacaaga dhulka dhig say alxamdulilah qof walba meesha ku sugan yaanu maaqa dadaa guri bulshaa degan dadaa guri u braibada degan dadaa xaas ahayn dadaa xaasa wax allaale wuxuu arrinkaaga yahay ilaahay ka sakow adaa og alxamdulilah cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri kolow qalbigaaga ku yahay gurigaaga konton qofood adee ku nooshaa laakiin qalbigaaga qof kuma dhex noolo ilaahay unbaa daalacana adigoo kuu yahay private maxaa lagaa rabaa arrinkaaga inaad dhexda u xiratid ood adiga nambarkaaga dhuujisatid dhinaca la dhuudhuujinaana anigu maaqan gabar walbana saasoo kale dana ugu daadsan tahay maanta gabar adaga daad tahay dan kaste waa la moodi karaa allaha ku mootiye adigu waxaa fiirsataa un da-du inay sii socoto markay da-da sii socotona dantu inay isdardarto ogow hadhow markay da-du sii durugto oo xilligii afaarahan dhan laga dhexbaxaayo 50+ lixda la gaarane ogow waxay uma fadhisid hadduu ilaahay ilmo ku siina ilmahaagaasi waxay dhalaanu baad u fadhidaa haddaad noosha haddaana ilmo ilaahay ku siinan de ilaahaanba kuu qadarin wax walba ilaahay baa bixiya naftaada maanta adduunka joogto ilaahaa keen ilaahaana qaadaa ku qabatayo qadar allaba waa la qaataa maxaa loo yiri wixii ilaahay kuu qadaro waa la qaataa marka walaalaha igu xiran waanooyinka jecel ku qalbi diirsado fadlan dhinac walboon ka fiirina faahan intaa fahmi kartid intaa iga aragtid wixii tusaale ah intaa iga maqashid intii dhiirigelina qaado anba kula midaanahay qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay dantaada markaa moogaatid qofna ma ku fahmaayo danta qof walba tiisa u ordaa sax maanta waxaa ila soo hadlay 5 qaaradoo gabdho igala soo xiriiraan caadadooda ciirsanaa ugxaantooda ciirsanaa farxadooda ciirsanaa guurkooda ciirsanaa dhahay odagi saasoo u dhaqmaa qalad miya
hadii la dhaho qalad maaha nin soomaali waa waxaas waa iska caadi ka daranaa jirte reerkaaga dhaqo gabdho badanaa dhahaa haye maama waa ilaa lagu dulgeeyo dad adiga kaa daran ama idaacadaha aa ka maqashid gabar qalaf looga siiyo aakhira aaday ma ogaan karta ninkaaga wanaagiisa marka ummadda dhegadhege wax kasta adi cashir kuu tahay gurigaaga hadduu farxad kuu taalo say alxamdulilah haddaa ku nasato say alxamdulilah haddaadan ku qadinood ku quuddo alxamdulilah haddaa ku dhex cibaadaysato alxamdulilah aduu xamdiga alla leh badi ilmahana ilaahay baa bixiya haddow ilaahay kugu ammaansado weydii ilaahay ilma aanan itixaan ahayn inuu ku siiyo ilmo baariyaala ilmo saalixiina ilmo wax kuu taro ilmo adiga sidaa u jeceshahay u sii ducaysa ilmahaaga maanta hadduu ilmo kuu dhasho ka war adiga indhaha kaa ridaayo ama meel xumbiri kaaga tagaayo maxay kuu qaban kartaa dan adduunyo waa waxba annagana waa raadinaa wada aragteen kabii karinaan gadnaa waxaan cunno waxaan cabno dawa dawa ilmo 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 lama dhihi kara ilmo qeyr qabaa laa keeno maanta haddaad $10,000 oo dollar ku adeegatid oo nafaqa lafahaaga ah shilinka ugu dambeeya hadduu kaaga baxo ilmo raadin waa okay laakiin ilmo qeyr qabaa laha ka dhigo marka waalidka wada aragteena malena waa habaartamaan waa isxumeeyaan way ooyeen ilaa kan maxaa ii siisay dhahaan marka kasii ducayso intaad bri ka shalaayan ka ducayso duriyadda shartooda ilaahay baa ilmaha bixiya laakiin shartooda ka ducayso khayrkooda ku ducayso ilmo itixaaman oo ayagiiba disable oo la qaadaa la dhigaa noloshooda saxarada intay noolyihiin laga tira haddaad hesha ka waran marka laakiin ilmo baariyo waxaa jira ilmo labada sano kugu adeegaya laba sano markuu jiro wuu kuu adeegaa marka sii qaada dhar fiican sii ducayso ilmo qeyr qabana ilaahay weydiiso curadkaaga ceyriinkaa lagu cunaa 5 sano markuu jiro cunugaaga yarka hadduu ilaahay ilmo kusiiyo ilmaha kale asaa kulahaayo cunuga ii fiiri marada hadduu ku dhaco ka qaad in caanaha ii sii wax walba ii sii haddaa xanuunsanta xataa waxa waa biyuhu kuu keenaa marka nadiifi raximkaaga nadiifi qalbigaaga nadiifi caafimaadkaaga baryadaada allana ha badnaato cudur kaste asaa isa sixi karo waxaa jira dad badanoon ayadoon la qalin burooyinka kabtay waayo burada intay qashinahaanay soo dhacdaa wixii badinaaya markaa ka deyso waa sida gooryaanka gooryaanka marna waa kugu bataa marna waa kaa kala dhammaadaa sax uga kaasoo daataa maanta haddii clensin loo sameeyo parasite ama stomach worms waa soo daadane hadda wasaqda ku jirta raximka iyo xinjiraha iyo scartushu wasaqdaasoo dhan marka dhir fiican loo adeegsado way soo daadataa carwaa kaasi waxaa caloosha bixiya cab musqushaasa u careesa xarada dhana kaasoo dhammaanayso kaadihayntana waa saas ilaa keliyaha kaadihaynta urithra markii loo qaata dhir fiican way isnadiifiyaan caadana saasoo kale waa waxyaabaha isnadiifiya ka mid tahay raximka waa isnadiifiya caloosha waa isnadiifisaa dhiigga waa isnadiifiya beerka waa la nadiifiya keliyaha waa la nadiifiya maqaarka waa la nadiifi buko jirka dhan waxa waaye dhididka kasoo baxaya jirka dhan uu nadiifiyaa dhididkaaga nadiifin waa haddaadan dhididin waa kugu jiraha ogow sokor ma gubi kartid subag ma gubi kartid wixii bakteriya ma gubi kartid marka meeshaan dhiiragelin waaye qaada dhiiragelinta noo soo dhawaada welcome waxaa ka faa'iidid allah kuu barakeeyo qalbiga insha allah kuu dego allah noo wada dejiyo dhammaan ducaleyskama reebe gaar iyo gooni haddaa u rabtid dabiibka inaad member uga noqotidna numberkaanuu leeyahay la soo xiriir laakiin waa gabadhii shaqaysato amisoona ka adeegato waayo shaqadaada waxay ka anfacay biri inaad dheeftaada gadan kartid ani markaa ibalansatid ka bacdi dheeftaada waa inaad gadan kartaa qofaan dheefba gadan karin saaxiibada qaaliga muxuu dhuudhuuji karaa waa waxba indhahaasun baa ka fiiri kartaa marka dhiirigelintana kaagama dareysa tafaxeydo anina adi iscaawisaanba jeclahayba allaha ku caawiye cidla ceebtaada ma sheegto lafahaaga karso wixii malabaa heli karta soo gado suuqa markaa u baxda qeybta qudaaraha kasoo adeego ilaahay bari waxaaga kale a aqoolo wixii qalalan dhalooyin ku shushubo wixii qoyan maarata frozenka meesha freezerka gasho adi dhaktar haddaa u tagta ha qalqalin da inay socoto ogow dantu inay kuu daadsantaa ogow aadaana lagaa rabaa maanta wax qaaliya oo nafaqo ah gabar kale kuuma gadayso walaashaa macaan xataa ma kuu gadayso haddaa shaqaysatid laakiin abaashilinkaaga la baxay goskaaga ya ahey ogow khayr badani farxada ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha ku nasta dhiirigelinta inoo duceeya fadlan adigana ducayso hana welwelin qof walban inuu kula mid yahay ogow waxaa la yidhi qof walba mooyihiisa u shuuran mooyahaaga kuu shuuran allaha ka dhiga mooye aada ciyoosha kuli karto ahe badanaa ciyoo xanshiri karto allaha kaaga dhigo tartiibtaada noqo biliis farxad naftaada umuuji haddaa farxadda jeceshahay qosolka jeceshahay ducada jeceshahay nafaqada isku roon aa tahay abbaay tartiibtaada u adeego
كوالتيغا نولاشا برو هديتا هادالكا كوالتيغيسا اما وحتركيسا هديتا دار الحرتا كوالتيغودا غروغا كو نوشا كوالتيغيسا اسفهانكا نولاشا اسفهانكا قويسكا انت بعدا لغا ربا بدي واتا ساو حيتر سومالي بد ميشا كعبت دانا واي تلاد ميشا كقادني ساني ما قاني ودن كا جوكت توس واي وقري كرتا لو في لايغا كو كرسارا اديغنا برغرام كا لايغ نوسار جزاك الله دغيسي ادغيسته واكو ماسنتا صاحبتي نمو ناكسن هدا الى سو ريسين هي انت النمبر ماشي تعالو حد بكي كو سوغلو واتساب كيسا سوغل هاي هي صاحبتي نمنا وناكسن واي دو دي رجلنت كلا دو لا يراد الله يدكو انفعدو وانا دان دمانتين بسلام عليكم.